ساعد وحده وحا يكون دو دهي صدح ذي هبين نمو ان وحا ان رنتي شركان شرايدي وصارنا اما او دارنا ان ان بلشوين ترير سومالي لاند اوغيسينو ان اي سو حرانتاي ترنتي عوضاتكي لغا ديبتاي ورخدا يمدحوينها اي دقمد هرقيس تساسادو لسعون ايسان سيدي هورا هالكان انوغا شايدناي وحاويان وحنا تيجا oo ilaay mid lagu dhawaaqay oo ama hordhac ama rasmi ah ma jirto cida uu xeerarkeena iyo shuruucda nusiyeen ba ku dhawaaqi doonta taana shacabiga waxaan leeyahay idinku oo mahadsan sidii aad intii kaleba u suugteen ha loo sugo natiijada doorashada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii halkan ay mudan tahay maadaama aan nahay daneeyashii loo shaqeynayay ee shacabiga ka wakiilka ahaa ay mudan yihiin in loo xuso والله ما هنقو. وحوجه رأي ده هيدا كوميشن كدور شوين كقرنك. أوه جامين يسي مشروع عن دور الشدة ورخدة يحسبية ده. لعدي صدق هي تمانك نوفمبر لبكونيو أفريقيا لباتن. وحنقرأ إن هذا النهاي ترياش السياسة ده. إن مدة دي أن كوز الشقيين إني أما أن ولا الشقيين إني كوميشن ك. هوش أي هيين. إن أي هيد حول هنان كده يهفنان تده يمامل كده با ويهي مد رنتي دجن لجوه ده تلجوه ده جهيد لجوه ده قناع صنع لجوه ده تشن يي جو أنك أنا لجوه ده قادني رنتي عادي يا عادبان أبو قادني أنا فحن كلوب قادني أنا ده شغال هاي يجون وقت كم سوت شيء ده كشقين هي حوشن وحن كلوب قادني أنا وحسيد مظن إذا ماذا سمالي لان إنه بتقلي هذا هداي تهاي ميلتريكا هداي تهاي بوليسكا هداي تهاي دبدمسكا هداي تهاي أسلوبتا إحلقان إنه سنادوغ ده إلا علينا يان لحن تأوتشوغا أما إلا يصدح يتوانك نوفان براما إنتي كور رئيسي أمانك السوغيستة دهورشة ده كوها الله أيا أه ركون وين يجا إيا مدحدو ده إيا مامل كو دبا إن لو مهنقو وقدام باينتي iyadoo de commissionka doorashooyinka uu si rasmi ah xaq u leeyahay inuu ku dhawaaqo natiijooyinka waxaan ku soo gabagabeynayaa aan waxaanu markhaati ka nahay oo aan cadeynaynaa doorashada maanta Soomaaliland ka dhacday inay tusaale u tahay saldhigga dimuqraadiyadeed iyo geedi socodkiisa inaynu nahay maanta mid ku wadada cagta saaray isla markaana geedigelinteedu ay dhamaanteed shacabka Soomaaliland iyo xukuumad iyo shacab ay nooga baahantahay aad iyo aad baad mahadsantiin salaam waxaan halkan ka bogaadinnaa sidii horeba loo sheegay maxaa la yiraahdaa qaranka Soomaaliland guud ahaan ay ugu horeeyaan shacabka reer Soomaaliland tartanka fiican ee nadiifta ah ee saxarka tiran shaqada fiican ee noo qabsantay iyaga la'aantood la shaqayntoodu aanay inoo hirgashayn kubisha kana hirgashayn magaca Soomaaliland aanay ku hirgashan baan ku bogaadinnaa hadii inta ay natiijada si rasmi ah u soo shaacinayaan kubishka doorashooyinka kula waxaan leenahay oo aan faranaa bulshada reer Soomaaliland inay meel ugu soo wada jeesadaan gacmaha isqabsadaan walaalnimadooda iyo wadajirkoodana ka shaqeeyaan cidii heshana la taaniyadeeyo kii kalena uu yahay uu la shaqeeyo cidda maanta talada qaranka Soomaaliland qabad doonta asxaab iyo ururo inta hadhay iyo inta hadhi doonta iyo inta soo bixi doontaba ay taaniyadeeyaan una hambalyeeyaan kuna garab istaagaan hawsha qaran ay maalin maalmaha ka mid ay inta shantaas sano soo socda mas-uuliyadooda ahayn doonaan aad iyo aad baa u mahadsantiin maanta taariikhdu tahay 18 bisha 19aad 2024 waqtiguna gaari oo saddexdii subaxnimo waxaan halkan taagan nahay annagoo ah xubnaha matalaya xisbiyada ururada ee la shaqeeya komishinka doorashooyinka qaranka inaanu shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aanu halkan uga cadeynaa inaanu markhaati ka ahayn isugeyntii iyo tirintii codkii ka yimid goobaha degmada doorashada Hargeysa oo ah degmada ugu weyn markay noqoto xagga cod bixinta oo muddo saddex maalmoodba soo socotay runtiina shaqo dheer ahayd sida hore loo sheegayna komishinka doorashooyinka qaranku ay shaqo fiican qabteen
يضو عنه وجين إني شقين شرين ليه تمن ساعات تدريت تمن ساعات ينك بضمبه ورنانتي أي وقت بدنا جليين حلقة داي كوين أي ما أعرف ليك كل دم يعني سيد الله وصل عضو شرين تعضت كوا حي مران أفر هير وقابت دقمدا قبل كأي هير قرن وحاي دقمدا يعني هالجيسي أي قدم بيسي شرين تي دقموين دقم دورشين هدول كوردن سيد قدومي في نوش يقدر إن شاء الله een iyada in kaarkina warbaahinta in goboladii kala dhanaay soo dhameystirmeen hal markaa shacabina jumada Soomaaliland ka codsanayna inta oo een commission go'aansay in qaranku dhameystirayo een tirinta iyo sugeynta codadka inay sugaan oo een nambarada iyo een tirooyinka lagu baahinayo warbaahinta gaar ahaan baraha bulshada oo ah waxaan ku fadhiyeen een tira saxa een dhaba إنا أني أودك دقين ونحن لك كعدين يا نقوى حبناها كسا عدى حزبية دا ورثة إنا نوضى شغيين دولة لأن هي كمشي قرنكا إن أي كل شغيان قابا فقصا حيرك الدروشين كهاجا يشروع دا كلا دالك تاسينا يمر ربك اللقاء لسو كل سوني دا لقو قابا دروشين قرنكا وما ركتي وين تدال بدن مكتي وقدام باينتي دورشي قرح بدن باي نورد عضي een goob joogayaashii inuu soo boqday inay ku tilmaameen inay kamid yihiin doorashooyinka ugu heerka sareeya ee Afrika iyo adeen qoto dunida ee saddexaadba warnaantii aad inagu bogaadiyeen taa waxaynu ku sii wadi karnaa quruxdeeda inaynu sugno natiijada isla markaana aynu sii baxnima oo maaragtay heer sare aynu soo dhaweyno natiijada soo baxda anaguna aanu diyaar u nahay mar walba inaanu kor u qaadno kalsoonida lagu qabo guddiga doorashooyinka qaranka anigoo ku hadlaya afka commissionka doorashooyinka qaranka iyo xubnaha ay garab taagan ee matalaya asxaabta iyo ururada siyaasadda waxaan markii hore u dirnaa tacsi tiiraanyo leh dhammaan bulshada reer Soomaaliland ee uu ka geeriyooday madaxweynaheenii hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo berina la aasi doono dhammaan bulshada reer Soomaaliland waxaan ka tacsiyeynaynaa qoyska iyo qaraabada waxaan ka tacsiyeynaynaa isagana Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo iyada oo uu qaranku ku jiray laba maalmood oo madaxweyne qaranku u fasaxay haddana waxaanu door bidnay inaanu wadna hawshii commissionka laga sugayay iyada oo loo dhagdhigayay ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka sida ay sheegeenba tiimkan task force-ku waxaanu caawa halkan xilligan dambe aanu taaganna inaanu ku wargelinno degmadii ugu ballaadnayd ama gobolkii ugu ballaadnaa jamhuuriyadda Soomaaliland uguna codka badnaa inuu caawa soo gabagaboobay oo Ilaahay mahadii si fiican oo nidaamsan uu ku soo dhammaaday waxaan kaloo ogeysiinaya bulshada reer Soomaaliland in dhammaan goboladii jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhammaadeen isugeynta codadka ay codeeyeen muwaadiniinta reer Soomaaliland taasoo kasoo gudbay heerkii koowaad ee ahayd heer goobeed caawana ka gudbay heerkii labaad ee ahayd heer degmo waxaanu gudbi doonaa insha Allah heer gobol iyo heer qaran oo aan waqti badan qaadan doonin weli waxaanu ku guda jirnaa muddadii sharciga ahayd ee Commissionka Doorashooyinka Qaranku uu haystay ee uu siiyay xeer number 91/2023 waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa in laga warsugo Commissionka Doorashooyinka Qaranka waayo ku dhawaaqista natiijada hordhacaha ee Commissionku ku dhawaaqaya waxay u baahan tahay in ka fiirsi badan la sameeyo in wax laaliyo wixii cabasho ah ee danayaasha siyaasadda ay ka qabaan la xalliyo si dabadeedna natiijadaas lagu dhawaaqay loogu gudbiyo maxkamadda sare dabadeedna maxkamadda sare ay ugu dhawaaqdo natiijada rasmiga ah waxa Ilaahay mahadiisa ee xubnaha halkan taagan xilliga u taagan inay saaka subaxii ay bilaabeen shaqadii ay ahayd inay nala jeegareeyaan nala muxuu ahaa ansixiyaan isugeynta heer degmo
أو هيد صدح بق صدح بقول يصدح يتضباطن جوابات ككوبنات صدح بقول يصدح يتضباطن جوابات أو دك مذهر جساء تاس أورن هانتي وقت دير قاضتي إلهي مهدينا عاون وسوق بجوودي وحياة إسلام عاون وسوق بجوودي دك مذا قبلي أو هيد لبدي دك مي وجود دمبيي إنوسو حرولا ما هذا إلا هيك السكو وحنو ما هالنقلنا إذا ماذا قرنك كل الدول إلا هاد هيك بوحق وقشرة سدي أي سنة بتقليا وقص حرام الهايان سنة دوق ذي يأجب كي يجديد كي يشغاله كوميشن وهول قليا يكشغيني دور شوينك وحنو لأن هاي بري ما دام هو أي تاي أسك أسك قرن وحن نقول سوق دون تاون إن شاء الله هوش أسك قرنكم مركين ولا ماتوا فضلاً وحن نتقعد سنة نا لما بلشيد الصوماليان إن نتيجوين كان إيو الدرس كان لوذاق إيو لقور سوى كوميشن الدرسوين كقرنكا آذي ياد بلنها سنتهين وحنو ما هاد علنا يا مرلابات حبناها إلا حد ذا نقرب تاقن يعني وضا الشقين تدولينا هاي آذي ياد بلنها سنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.